بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر هذا جنرال جوب سكيلز أن أحرر عاونا ذا لو ذا قور أي صوص عرتي شركة يوتيوب كا أو شركة وين سلمر كان أن قالف ربنا كسميان ملايين ضد أو كله أن بليونس جنرالس أن شركة يوتيوب كا هذا وربحنتنا أن ربع عاونا ذا لو ذا وحيتاي shirkada youtube ka ayaa wax ay soo saartay qaab cusub oo ay markaasii lagu heli karo dadka journalistka kulaha barnaamijkan waxa loogu talagalay in ay ka faa'iideystaan journalistka ama kanaalada cusub ee facebook ee youtube ka youtube kaas oo loogu talagalay dad fara badan in ay ku kasbadaan barnaamijkan sidoo kale wuxuu aad u caawinayaa dadkaasi waxaana barnaamijkan badana hadda markii uu soo shaacbahay todobaadkan gudihiisa cabasho ka muujiyay janaalada waaweyn kuwaasoo sheegay iyaguna in ay u baahan yihiin in barnaamijkan maxaa la yiraahdaa qayb weyn ay ka qaataan. Sidoo kale barnaamijkan haddaba muxuu yahay? Barnaamijkan waa barnaamij ay soo kordhisay shirkada youtube-ka, weli muusan shaqo bilaabin balse waxay rajeynaysaa in bisha dhalinaysa gudaheeda uu si toos ah hawada usoo geli doono. Barnaamijkan muxuu yahay? Barnaamijku waa qaab fudud a new way to identify your YouTube channel. Waa qaab cusub aad ku cadeyn karto ama aad ku soo bandhigi karto YouTube-kaaga. Maxaa loola jeedaa qaabkaas cusub? Many creators YouTube is not just a place to upload comment and video, it's a community or an home base. Waxaa leeyahay shirkadda YouTube-ka ma ahan oo kaliya meel videoyada iyo muuqaalo lagu soo bandhigo, comment laga dhiibto, video la soo dhigo, balse waa bar bulshadu ay leedahay iyo guri base ah. Taas waxay ula jeedaa shirkada in dad fara badan halkani ay isugu yimaadaan, qaarkood ee dhaqaale fara badan ay ka abuureen. Sidaas darteed shirkadu waxay leedahay maanta wax aan soo bandhigaynaa handles cusub, waa gacan qabsi cusub kaasoo dadku new way people easily find and engage creators and each other on YouTube. Waa qaab cusub ay dadka soo booqanayo ay ku heli karaan journalistka ama YouTube-ka markaas iyagu aad ku daneynayaan. Tusaale ahaan, marka hore waxaa jiri jirtaa dii aad u baahan tahay janaalada waxbarashada la xiriira ama janaalka job skills oo kaleeto markaa qorto inay ku soo baxaan boqolaal ama kumanaan janaal oo isku magac ah hal magac leh. Midka aad markaas adiga daneynaysana aadan markaasi ka sooci karin. Waxaa ku qasbantaha markaas oo kale qofka janaalka lahaa inaad la xiriirto, aad tiraahdo sawir noocee ayaa kuu saaran ama aad inta ku dhufato janaalkii markaas aad uga shakiso gudaha u gasho barnaamijyada markaas uu soo bandhigayo, markaad fiiriso kadib aad ku qanacdo, markaas kadib aad subscribe dhahdo. Balse hadda waxay aad u fududeynaysaa barnaamijkan iyadoo lagu siinayo wax la yiraahdo handle yar ama gacan qabsi, taasoo loola jeedo calaamada adka at calaamadaas ayaa waxaa laga hormarin doonaa janaalka magaciisa. At ayaa qoreysaa janaalka magaciisa, la qori doonaa at job skills tusaalaan www.atjobskills.com. marka www waa la iska diin doonaa oo keliya waxaa la qori doonaa at job skills youtube-ka. markaad ku qorto waxaa kuusoo bixi doonta janaalka youtube-ka job skills. sidoo kale si lamid a calaamadan atka badana waxaa isticmaalo Twitter-ka ayaa inta badan aad loogu isticmaala. Haddaba haddii aan sii eegno, waxa la yidhi handles will appear channel pages. Handleska ama calaamada adka hadda kama muuqato YouTube-ka, balse waxa la yidhi waxay ka muuqan doontaa pages-ka ama janaalada YouTube-ka ay dadku leeyihiin, iyo shortiska, video shortiska la sameeyo. Sidoo kaleeto waxay noqon doontaa mid markaasi lagu xaqiiqsan doono, waana mid aad u fudud oo si degdega qofka uu ku mission garayn karo ama uu ku comment uga dhiiban karo community postska iyo video descriptionka iyo waxyaabaha kaloo la midka ah. Marka barnaamijkan waa barnaamij aad u fudud oo dad fara badan oo janaaladooda aad ay u yaryar yihiin ku sababi doonta in janaaladooda ay caan noqdaan ama dadka si fudud ay kusoo heli karaan oo dadka si fudud ay kusoo baari doonaan. Marka intaas laga soo gudbo, shirkadu waxay tiri goorma ayuu barnaamijkan bilaabanayaa. Goorma barnaamijka bilaabanayaa? Waxay tiri next month will notify creators when they can use candle
on their channel. Channelka marka calaamada adka aad lagu siin doono ama calaamada adka aad ka hormarin doonto channelkaada ama adiga ayaa waxa sameyn doonto wax la yiraahdo user oo ay dadka markaas adiga ku soo booqanayo ay ku soo gali doonaan. Userkaas ayaa waxa lagu hormarin doonaa calaamada adka. Marka haddii adiga aad samaysato xilliga halkan ku qoran ka hor haddii aad samaysato waad samaysan kartaa, balse haddii muddada inta ku qoran waa arki doonaa ka hor aad samaysan weydo username, shirkadu waxay si otomaatiga kuugu samayn doontaa user aad dadoodii ka hor mari doonto calaamada adka iyadoo qiimeynaysa magaca channelkaada. Tusaale ahaan haddii channelkaada uu yahay job skills, shirkadu waxa ay ku samayn doontaa user name kaasoo ah at job skills oo kaleeto. Marka sidaas si lamid a ayay barnaamijkan u shaqayn doonaa. Marka intaan kaga gudubno, su-aalo badan ayaa laakiin halkan aan fiirino bejka noo sii gudbiyey. Marka su-aalo fara badanaa laga keenay qaabka uu badanaa u shaqayn doono barnaamijka wuxuu noqon doonaa in laga hormarin doono YouTube-ka at YouTube creator oo kale in dhihi doono. Waan arki doonaa calaamada sidan oo kale ayuu u shaqayn doonaa, balse dadku waxay yiraahdeen su-aalo fara badan ayaa laga keenay. Su-aalaha ugu muhiimsan haddii aan fiirin waxaa ka mid ah which journalist are eligible for handle. Janaladii ayaa markaasi eligible ku ama ku haboon ama markaasi ay u baahan ama maxaa la yiraahdaa janaladii shirkadu markaasi u dooreysa in loo qaato ama loo sameeyo waxa la yiraahdo calaamada userkaas ee adka ah. Janaladii ma janaalada waaweynka oo keliya loogu talagalay, ma waxaa loogu talagalay janaalada yaryar, kuwa barnaamijyo gaara soo tabiy miyaa loogu talagalay, maya yaa loogu talagalay? All YouTube journalists will have handle. Dhammaan janaalada YouTube-ka iyo kuwa la abuuri doono iyo kuwa hore u jiray dhammaan waxay heli doonaan calaamadaas handle-ka ah ee adka ah. Kumana xirno tirada subscribers-ka uu haysto ama waxa la yiraahdaa barnaamijyada uu soo bandhigo iyo xilliga uu jiray iyo waxyaabahaas oo dhan iyo wajina warisku iyo waxyaabahaas dhan kuma xirno, balse si guud ayay dadkani u wada heli doonaan calaamadka adka ee handle-ka ee soo kordhisay shirkadda YouTube-ka. How do I use handle? Haddaba markii aad shirkaddu ay tiri ka hor inta aan la gaarin 24 November inay tahay Regina, ka hor haddii aanan samaysanin calaamada adka maxaa dhici doono, sidee shirkadu u yeeri doontaa? Unless you are notified email your on YouTube studio the time you used to handle. Marka fariinta lagu soo diro oo emailkaada shirkadda ay kuu soo dirto YouTube-ka ay ku tiraahdo waa inaad doorataa calaamada adka ee handle-ka lagu soo sergin garayn doono, waa inaad markaas samaysataa. Xilligaas ayay noqon doontaa xilliga ma garanayno, waa xilliga ugu horeeya ee shirkadda soo dirto waxa la yiraahdo fariimaha. Markaas ayaad abuuran doontaa waxa la yiraahdo handle-kaada. Inta sidoo kale waxaa la yiri will existing URL continue to work. URL waa calaamadan lagu raadiyo YouTube-ka ama URL waxaa loo yaqaanaa linkiga ama calaamada YouTube-kaada lagu raadiyo. Tusaale ahaan halkan waxaan ku qoreynaa channel-ka job skills oo kaleeto. Marka URL-kan oo hadda lagu raadinayo ma sii shaqayn doonaa ayaa shirkadda la weydiiyey. Marka waxay tiri jawaabta ay bixisay waxay tahay haddii aan ku laabano ma sii shaqayn doonaa. Okay, waxay tiri waa u sii shaqayn doonaa si markaas dadka redirect ay kugu sameeyaan ama si marka dadka dib ay kuu soo raadiyaan. Labada way shaqayn doontaa, calaamada adna waa kuu shaqayn doontaa, sidoo kale waxaa kuu shaqayn doona wax la yiraahdo URL-kii markii hore lagugu soo sergin garayn jiray, inta iyadana waa kuu shaqayneysaa. Sidoo kale to when can I use handle, goormee dooran karaa, goormee ayaan dooran karaa inaan samaysto wax la yiraahdo handle-ka ama calaamada adka, goormee dooran doonaa? Since we have billions of channels on YouTube, shirkadu waxay leedahay maadaama aan haysano billions oo YouTube janaalo ah oo shirkadu ay markaasi manage gareyso ama ay maamusho, qof walba waa la soo ogeysiin doonaa
marka barnaamijkan uu bilowdo sidaas darteed shirkada ayaa go-aan ka gaari doonto xilliga markaas ay soo bandhigayso barnaamijkani. The time creator get access handle selection process depend on the number of factories. Waxyaabaha lagu dooran doono waxaa ka mid ah shirkada waxyaabaha ay qiimeyn doonto waxaa ka mid ah la yiri marka handelka la dooranayo, presensiga generalkan inuu active yahay, inuu uusan active ahayn, subscriberska, count of subscriberska ayaa ka mid ah tirada subscriberska uu haysto generalkan, iyo waxyaaba kaloo lamidka inuu active yahay, inkaleto waan soo sheegnay, iyo waxyaaba kaleeto. Goormo waa marka xilliga uu maxaa la yidhahda barnaamijkan bilaabanayana waa 14th November, waa bisha dhalinaysa 14th ka hor haddii aad sameysan weydo waxa la yidhaahdo handle si automatic ay shirkadu kugu sameyn doontaa, lama xiri doono YouTube-kaaga. Marka dad baa waxay ku andacoodeen haddii janalkayga uu ahaa janal weyn oo kala kacsanoo markaasi subscribers badan haysta, islamarkaana haysta calaamada tigta ah ee YouTube-ka, mala calaamada verificationka, sorry, calaamada verificationka oo YouTube-ka inuu ku aqoonsaday ah calaamada ismaligala laaban doonaa. Marka calaamada malagaala laaban doona ayaa shirkadu tiri calaamadaadii iyo aqoonsigaa sidaa ayaa u sii haysan doontaa. Sidaas darteed waxaa qasab ee marka if you change your name, your verification badge will be removed. Haddii aadkin magac aad bedesho, verificationkaadi waa la remove garayn doonaa, and you have reapply. Dib ayaan markaas usoo apply garan doontaa oo dib ayaad usoo codsan doontaa. Marka waxaa wanaagsan in channelkaada aadan magac ka bedelin haddii aad haysato verification ama ay YouTube-ka kusoo aqbalay. Okay, su-aasha ugu dambeeya ayaa kusoo gebagabeyn doonaa where are all places where my handle will appear. Xakuu ka muuqan doonaa muhiimadda halkan, wuxuu ka muuqan doonaa qeybta kore ee channelkaada isbuucyo kadib marka shirkadu ay soo fasaxdo barnaamijkan. Marka intaan markaan kaga gudubno barnaamijkan oo barnaamij muhiim u ah dhammaan channelada YouTube-ka, weliba wuxuu aad u anfacayaa channelada cusub ee hadda kusoo biiray saaxada YouTube-ka. Waxaan rajaynayaa in dad fara badan barnaamijkan ay ka faa'iidaysan doonaan. Fadlan haddii aad ku cusubtaa channelka, fadlan subscribe dheh oo like dheh, lana wadaag asxaabtaada. Waxaan idinkaga tegayaa sida nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.